بسم الله الرحمن الرحيم داوديال كلنتي وعن وناكسن ميل كستو aad joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ku su'aalood iyo su'aal dabcan waxay noogu martiyaa majaajileysta aad u wada jeceshiin barnaamijka in lagu soo casuumo guri barwaaqo ayaa inoogu martiyaa su'aal kasta oo aad qabteen oo in la weydiiyo waanaga idin soo dhignay page-kan ku leenahay Facebook idinkuna sidii aad uga soo codsateen su'aalihiisa ayaan anaguna midmid idinku gudbinaynaa isaga oo aan wakiil idinka ahay anigu isaguna uu de mulkiilihi su'aalaha uu yahay waan ku soo dhaweynayaa guri barwaaqo barnaamijkeena kun su'aalood iyo su'aal waan ku faraxsanahay caawiga la qayb qaadato haye aad iyo aad baan ugu dhawaay barnaamijkan kun su'aalood iyo su'aal oo fiimo rugcaday ay daadihinayso marta dadka noo dhaxayso ka raali baan ahay dadkaygu waxay isoo fareen waxay doontaba ha ahaatee raali baan ka soo daa waad horta guri barwaaqo waa kuma guri barwaaqo waxa weeye Ismaaciil Cabdillah Cali ku dhashay gobolka Togdheer gaar ahaan dhakhtarka weyn qolka lambar 1 sirta xagga leedahay xigta safka 12aad waa nidkii wey waa sidaan u dhashay ma garatay xaafadda Jarmalka aan deganahay nin balaaran oo goboladana gaargaaran wana imika waa Hargeysa ugu qabata mid kamid ah daawadayaasha ku xiran Home Cable TV baa wuxuu noo soo diray maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada waxa la isla dhexmaray qaar kamid ah jilayaasha ka soo jeeda gobolka Togdheer oo uu tagay magaalada Muqdisho adigu guri barwaaqo ahaan ma isleedahay magaalada Muqdisho waa tagay maxaad ka aaminsantahay wallahi horta inoo saaxiibnay wuxuu oran jiray Ilaahay weytiisa tahay haddii ay ii qoran tahay waan tagayaa haddaysan ii qoranina ma tagayo balse iminka hadda isla waqti xaadirkan niyadda iguma jirto inaan tago oo hawlo kale aan hayaa hadda niyadda iguma jirto laakiin hadday ii qoran tahay anigu waxaan arkaa dhul ay Soomaaliya degantu ma arkaa waa tagay marka waxaad isleedahay haddii ay kugu qaaday hawadeedu ku soo marto waa tagaysaa haddii waxa jira wax موضوع lagu qancin karo oo inaan hawlo inaan dad u tago inaan asxaab ku soo booqdo kale inaan hawlo ka qabanayo kala shaqo u tago de waa laga yaabaa inaan ku tago marka wax ku xidhay ma jirto hadii aad u baahato Muqdisho waa tagaysaa mid kamid ah daawadayaasha hadii far soo taagtaan waad u tagaysaa waad mid kamid ah daawadayaasha ayaa waxa ku soo weydiiyay guri barwaaqo markuu wax jilayo ama wax matalayo ama ruwaayad sameeyo inta aan dadka u sameeyo hawshaas u wadaani qoslin buu isagu qosla ma adiga ayaa is cajabiyay saad wax u jilayso oo ku qosasha sababta keentay maxaa keenay inaad qosasho wallahi waa muhiim horta su'aasha aan doonay in la weydiiyo wax isla diifin ku soo dirwada xitaa doctor way dad badan bay weydiiyeen hay hortay su'aashaas waa muhiim qaabka aan waxaan ugu qoslaa waxay ku xiran tahay waxa aan wado horta hadiyo goraal waa sheekooyinka dadka laba iskaga qaldan ruwaad aan oo dhigayo iska qosliya ma jirto ruwaada qosol lagama baahna waxa jira mawduuc kale sheekooyin la yiraahdo YouTube-kayga soo dhigo dadda asxaabba ila fadhida sheekan uga sheekeynay kadib waa qoslina marka sheekadii ayagu qoslaan marka ninka waa la qoslaa kamirka waa qoslaa maqash waa raacinaya haddaan kaligay ahayna waan ku qoslaa oo sheekadan aan sido ayaa qosolka keenaysa laakiin mid baa muhiim ah oo qosolka iga keenta mid iga keenta waxa weeye sheekada marka aan niyad iga soo dhacdo maarta cidna uga sheekeeyo YouTube-ka la soo aadaa waan soo fadhiistaa program ka qabtaa haddii aan cid uga soo sheekeeyo hadhow mar labaad kan israa ka sheekee macaanka ka baxaya oo si qof walba yaqaanada sheeke meel ka sheekeyso oo garanaysa oo markaas si qurux badan u marso mar labaadka waxba ka isbedelaya moogti saadateed iyagu waxba iska bedelino sidii oo aan dad la wadaagin baa soo gudbiyaa qosolkana intaas keenaysa labana ha kala saaraan waa riwaayadaha iyo sheekooyinkana da qosolku waa u banaay mid kale aan jirto jila kale ay la qaba oo weyn oo caana waxa maahmaha haydba jilayaasha Cabdi Haybalambad iyo Boon Xirsi waxa la yiraahdaa mid kunbu ka qosliya lamana qoslo waa Cabdi Haybalambad midna waxa la yiraahdaa kunbu ka qosliya isna wuu la qoslaa waa Boon Xirsi marka maaha waxaan wax imika unahay waa wax ilaa waliga socotay waa tahay marka waxaad leedahay anigu waxaan soo tabinaya ayaa qosolka markaas sheekada macaankeeda ayuu qosolku la socdaa inaan qoslo ana yara bila stress baan hode afka Soomaaliga waxa jirta ereyo gooniya marka wax la sameeyo inta badan mid kamid ah daawadayaasha wuxuu markuu guri barwaaqo wax jilay wuxuu ku hadlaa afka jeelka dambe iyagoo dadka waaweyn oo arkay inay tahay dhaqan xumo aaminsana dadka waaweyn inay marka wax la jilayo ama fanku uu yahay meelaha dhaqanka laga barto adigu marka ma waxaad isleedahay wuu ku jeelkan dambe la qabso fahansi mise ma dareensanid in uu khalad ka yiri jiro
ما mid waxaa jirta warab weyn oo afka Soomaaliya ku jira hay warab baa jira moogti warabka jira waxa weeye jiilba jiilkii uu ka dambeeyay jiilkii hore wuxuu aaminsan jiilka inuu ka karti badan yahay oo ka baalasay what taasina wax jiraba ma aha nin waliba waqti uu ku soo beegmay marxalad hay anigu maanta haddaan sidii waa beri u hadlo cid hadalkayga fahmaysaa ma jiro yaa wax gaadhsiinaya cidda wax gaadhsiinayo afkay ku hadlaan baan ku hadlaya صح waxaan wax ku faahsiinayaana waa macno kaftana oo wacyigelin oo qosol ku jiro oo waxbaan isku dhex qarinaya soo wax garti maaha anoo ka qoslinayana dana dareensiinaya in waxaas qaldan markaa waa inaan afkooda yare ay isla fahmayaan gudaha ah ay kuna qoslayaan kelmadiina ku qaadanayaan inaan ku hadlo uun bay aniga iga tahay yani afkii horena waan aqaanaa hoomiyina waa tegey kan dambana waan aqaanaa labadaba waan aqaanaa markaa dhalinyarada ku fahmaysa afkay doonayaan baad ugula hadashaa afka jiilka dambe waad markaad riwaayadaha samaynayso inta badan koox kama tirsaneed kooxna maad aasaasin waxaad samaysaa riwaayadaha adigoo keligaa marka aad dadka kula samaynaya adiga ayaa soo xusha ma sidaas ayay ku wanaagsantahay inaad riwaayad samayso sideed dadkan usoo qaabtaa usoo xusha dadkan kula samaynaya riwaayadaha mise waxaad is leedahay kooxdan maad shaacina waa kooxadii ku aasaas dadkan kula sameeya riwaayada dhib waxaa jira haddii koox la yidhaaho inuu qof sameeyo inay u baahanayso qarshiyaad fara badan hawlo fara badan ay u baahanayso maanta haddaan 20 qof meel isugu keeno 20 qof anay iga doonayaan wixii ay ku baxayeen sax garatay maaha horta koox waan leeyahay lama odhan karo koox mali oo dee riwaayadahan soo saaro dadka ila jiraya waa kooxdayda caadiya balse kooxdaydu waxaan idhahaa iska shaqo tago oo qof waliba marti waxaan anu marka wax sameeyo waxaas ay dira hebel halkaas ku wacay hebel halkaas ku wacay marka mid aanu 2 bilood ka hor ama sanad ka hor wada shaqeynay baan booski iyo oranaya hebel baa ku wacan san garaacaya 2 sano ka hor way sugaa dibisay san oranaya warniyo fil noocaas in wada dhiganay adigu soo dooqato qaybtaas adigu aad jili kartaa kaal isna uu yimaado dadkan waa soo jecelay kooxa qof idiidaa ma jiro qof 2 sano iga maqnaayo 3 sano iga maqnaayo markaan u yeero uu yimaada wax bajad ma kaaga baxa marka marka aan duubay wax bajad bay kaga baxa waxa kaaga baxay marka ugu yar tahay shidaaladii meekaabadii hablaha iyo waxyaabaha ay siyaar marmarnayaan in maxay hayto muxuu kala iyada farxad waxa soo dhigay kaaga casi waxa soo dhan aniga farxalku waxa weeye qodobka markay day ay shaqada dhameeyaan waxay cuni lahaayeen ama demeeraha lagu leeyahay farxal baa la yiraahdaa waa taasina waa farxal marka yaa hawsha garabkaasi adiga hawsha waxa garab iga siin jiray hortay inta barigii hore cidna naga garab siin jirin mar dhaxdaas hoonkii bal baa garab naga siin jirto aanu duul jirnay filmaanta imikana sidii baan hadana doonaynaa kooxdii mar labaad aanu sameeyno oo aan hoonkii bal ay garab labaad nooga siiso oo waxyaabaha ninka hargeysa u joogaba marka waa sida wada shaqeyn mid ka mid ah daawadayaasha ayuu wuxuu waxa dii weydiisaa guri barwaaqo kelmadda khoom kham macnaheedu waa maxaad uga jeedaa kham horta kham anu waxa ka soo qaatay gaariga baabuurta marka leewarka la qabto baabuurku hadduu idhaa kham waa baabuur eebla marka khamtii baad leedahay haddaan idhaaho macnii xabeebtii baad waxa weeye qofkaasi waa qof ammaan halkii ugu dambeysay waa afka dambe waxa weeye khamtii baad leedahay macnii qof aan isu dheeli tiran baad waa intaas khoomna maxaad uga jeedaa marka khoom iyo kham ma kham iyo jiniyaan idhahaa marmar baan ku daraa khumtuna waa iyada waa cusleynteedii wey inagoo weli barnaamijkani sii dhextibaaxayna haddaan su-aalahayni kusii socono ma isleedahay jilanimada waad ku fiicanta anigu jilanimada inaan ku fiicanay dadkunbaa ii sheega kolley waxaa la yidhi waxa adigu isu taqaan maaha wax dadku ku yaqaanaan dadkana had iyo goor indhahooda saan ka arko aad ii jecel fara badan baa jira laakiin aniga kulleyba in haddana laga fiican baan aaminsan ma yihi dadka erkaas kula yara maqan moogta qaamteeda wata marka hawshaadu beryahan dambe wax riwaayad ma soo saarin saynu ognahay customerkayga ninkaas aad iyo soo maaha waxay markaa ma xikmadii baa ka dhamaatay guri barwaaqo mise riwaayadihii way iskaga fadhiistay iyo gebi oo dhanba may hortay waxa ibni aadan ku siya dhamaada laakiin wax ilaahay ku siima dhamaada dadka intaas iskaga khaldan waxa haduu ilaahay ku siiyo kugu manaysto ma dhamaanaya imka ilka caad ilaahay baa ku siiso ma ya
عادي way kugu jirayaan weligood adigu ku khamaaro oo ama qof islaysaan ama dagaal ku galo kuliye mooyaan saasi kugu jirayaan weliba taa waxa ka sii daran tadaxsoon aan lagala soo bixi karin xigmada rabaaniyaha ee gudaha kugu shubay wadada ay sameeyay kama dhamaanayaan waxaan ku cadeynayaa imika taxana aan sameeyay oo aad looga helay oo si wacan looga helay oo qurba joogta iyo ka jiray dareenka ay waalidkii waxa hal bil baba ka dambeysay hal bilna wax la oran karo qof xigmada ka dhamaatay ma halka bilna argisa joogayba qaybta jilida ma wax la baran karaba oo qofku iyadoo ay ku jirto uu baran karaba mise waa wax u dhalasho ah oo qofka Ilaahay u dhaliyay mise waa wax abuur la iska sameyn karo la iska keenkeeni karo waa u dhalasho laakiin anigu ma aaminsani mid bay dadku yiraahdaan waa hibay yiraahdaan hibada ma fahansanta hibadu wax qof siisooy imka hadaan idhaho Ilaahay u siiyay macnaha qofka Ilaahay baa waxa deysay si fiican u siiyay weeye laakiin dadka qaar waxa ku oranayaan ruwaadahan hibu u leeyahay gurubro ina bixiyo kale ka soo qaadayaan mugtay aniga waa ruwaadahayga anigu qoray xidar siiyay ma jirto ma garatay marka waa hibe Ilaahay bixiyo hibada Ilaahay bixiyo weeye maaha qofku inuu sakan keenama aqoonta guri barwaaqo intee gaarsiisanta aqoonta leeg tiba Ilaahay ay gaarsiisan ba Ilaahay ma had ka wada marka tiba baata jawaabta afsalka gooyo ha marka ma jaamacad ba ma dugsi sare hoos ugu sida degnaa aadiya soo miisha ugu daadagay ugu daadagay aniga waxa weeye waa isku dhaxweey oo markiiba waxaan Ilaahay geliyay hibadan Ilaahay geliyay markaan ka sheekeynay baa saa isoo qaaday moogtay dad markiiba taan si iska qarx ma garat marka isku dhaxweey secondary xitaa ma gaadhin waa marka waa shaqadaasi ila secondary-ga aynu ku sii socono shaqadani aad ku jirtay jilaanimada ama ruwaayada ama fanka baan ilaahna maxaad ka aaminsantahay meena dambi tahay mise waxin iska caadiyada waxa ka aaminsan tabliiq haybaan waa aanay dambi hayna ajar ku helay sababtuna sababta dambiga ugu helaysan baad ajarka ugu helaysan maxay tahay laba sababood ku haya waa تكوبات تبلغين توحى قسم أنا وحن رحنا وحاسوي حين يسكداي أي يقولها وحاسين ويسين رع صراحة أنا قلنا صار سلة وعيقلين بارنا وحن رحنا وحاسوي حين يسكداي وحاسين ويسين رع بارنا أنا والشخصي أهم مركز هذا الرواية هنا كم هالليل أنا الرواية هي حتى طاوته أسا وسوركته إن نسائس طابانية ومركوبات كوأكس إن المال يربنان تو قاوتين كوأكس وأنا الشخص هانتي أسكال يعني محل ولا كلا يسوي الشخص هانتي أسكال إن أنا إلى تشليسا أو أي مين قاوين كنا لبسوا هلي هاي أنا قاين قابك إيدك سنة استركتر كهاي إيدك سنة وحوها مركو هذا الشقة كانت هاي عيال بانو الشقية هاي بدون عيال كنا هلا عقي وات هدي هبلها شركة يوحي بقى كسر بندقون سرها هقر حاوحني وين هلي كلام لكن أنا جان دوني واحد دوني إنه وعي قليل بارو حبارسني أنا قلت له بيبدأ يدا حبارسن وعي قليل تيمون كتبين ما قرأتي مركا أنا جاي رواية ده يقصاسي كدوين مثل واضحة نمت اللي غير نقول يكون محسوب ويارا مساج حافظها هيجا برد حاسس كبدا بنس هدي واحد دم بالوش هذا تيلي عمري إنه لحظة سنة صوت وانا سوق هذا نوح نهر واسط أنا شني تبونه قلنا وح نهر يا وشني تبونه شني تمسري لا يسكسيك مني كده بس ساعد قرتبها تبليغين باريار وحكوا بروسو فريستو أو شعبان كوريو ولا فريسانو هو شيء كيسان أنا رواية هاي قايلة يا جماعة كورو هرت الرواية هاي قيمين نقول أنا كوي قايلة طاوده لا بتونكي يسوي بحال ساسي إنها أمرية هالرواية بلغ صوت هالرواية والرواية نقول نعمل الرواية هاي واتينا والرواية اللي لها اسم عدي هاي ما قرأتي أيه تلابي بارحلانية أنت صار الله لي واحد تنبيه ما قرأت كاغا سيدر waxaan kaga duwanahay dadka kale wax jira waxaan kaga duwanahay anigu inanta waalidkeed baan ka soo qaataa abdi maxaa jaawas qadano qadan maanta waxba ila sameynaysaa waan u tagaa qadantii baan soo qaataa filinkiiba intii yaradii la dubtaa anigoo sidaa guriga hor dhigaa xitaa gacan kale oo saddexaad noma dhaxayso
saasaan guriga u geeya hadda may fahanta inan kastaba halkii aan kasoo qaadan saa u dhigaa gaarigaygaan wataa gaasteedii kibriidkaygaana suqba marka waa anigu waxyaabaha aan u arko inaan anigu intii tabartayda haa wanaajiyey waa inta haa laakiin hadday culimo intay ka fududotay tiraa gurow horteeda intii soo taagtaa ay xaaraantimeeyaan haddaan ka diyaar wahay inaan ka baxo guri barwaaqo horta xaas ma leedahay su-aashaa iyay soo weydiiyey mid ka mid a daawadayaasha wiil bay soo weydiiyey haddaba horta su-aashaas way igu fara badan tahay commentiga haddaan youtube-ka soo dhigana way igu badan tahay haddaba dhibaatada aan la yaabay ee aan saari waayey waxa weeye rag baa i weydiiya hadda soo tan wiil ma leh wiil baa leh hablaha had iyo goolaale markay wiilka ama yara danaynayaan ama ayay weydiin jireen gabadh horta meelaada iyaga xaqula kelmadda laakiin rag baa ugu badan waxa ay weydiiyaan waa micnaha dhakafaari geliya anuu cimri haddaan su-aal nin weydiinay qof weydiinaya aan taageero ma weydiiyaan xaas meelaada haddaan lahayn bal muxuu ka qaban karaa bal haddaan lahayn dee maxbuubadii baa igu soo batay midhaa xaaskaaga ma jacaylkii kuugu horreeyad ku guulaysatayba mise waa jacayladii dhexe wallaahi bilaahi oo tala horta waxaa la yidhi haddii xabid beri lagugu dhufto xabidda aad ka bogsato oo mid kale lagu dhufto adiga tan dambe imika waa suba ugu xanuun badan sax garti maha anigu horta qofka aan aad iminka waqti ahaantaa u jecelahay ee indhahayga aan ka jecelahay ee weliba iskamaan jeclaanoo iskama siinayo jacaylkee iga keensatay waa gabadha imika aan qabo ee wadkay haysa sax garti maha walaa cid horaanan xasuusnayn walaa cid dambaanan xasuusnayn taasaan ifadda ugu jecelahay ilaahayna inu sukaayo barakeeyo cimri dheer iyo caafimaad nagu waariyo aan jecelay cimrigaygana inay iyaduu niga soo agtoosto indhahaygu ay qabtaan aan ugu jecelahay jacaylka maxaad ka aaminsantahay marka wax jira midwaalanti meesaaba u hadlila in qalbiga kala hadlay jacaylka iyo calafka midkee wanaagsan midkee weyndhe midkee horta wanaagsan jacaylka wanaagsan jacayl isku guursa wanaagsan laakiin midkee maxaa idhaahdaa weyn ha dee calafka weyn calafka adigoo qof jecel baa aabaha iyo hooyadaa ku qasbaysa kudhe cabda lagu siiyey calafka weyn noloshaada qofba hadaf iyo nolol buu leeyahay xagga mustaqbalkiisa adigu ma waxaa tahay ragga halka xaas jecel mise ragga ilaa 4 jecel saan dadka u qancino sheekayar baan u gelaya horta anigu awoogay gabar kuu guursaday waxaanu ka dhalay dhowr iyo 10 qof buu ka dhalay aabahayna hooyaday kuu guursaday waxaanu ka dhalay 6 iyo 10 qof wuxuu dhalay dheh dhalay isagu ma dhalin hooyadii waa dhashay waxay dhashay dheh Soomaaliga hooyadii waxa dhashay 6 fadlan jecel hooyadii waxa la dhahay isbees xasan taygar qalbigayga taalan kalan ka salaamaya aad iyo aad wada salaamina maamada hooyadii waxay dhashay 16 kaas walaalahay baa soo haray waa 4 mi gabadh bay qabaan qura waad ka koobaad waa curud ku xigeenka wuxuu dhalay 15 waxa uu dhashay gabadh 15 carruur ka kala 12 ka kale aniga halka saniga weyn 9 waad anigana waa 4 أنا واحد جعلني مدبر جعلني إنه مرقة أنا لكن والله ما هي مرقة حسيت فاميلي يقوم يسوي قرصين حبة أصلا كلها ما يصنع ودوري 8 عيال هذا لو ربانيون يذهب إنه جوا برونتي بقى هاي يبوقا يحيي كرين لقاسو قرعي وحبا سامتي ذنا مركو قف وربين هرمرة محوك هرمرة كرام ما حدا يمسن تادو ما فاميلي إنه العقل كهرمرة كرام قيستي إنه العقله mise ilaahay oo kula jeclaada inaad horumarto mise dadaal adigu aad samayso iyo aqoon adigu aad la timaado hortay waxa ugu muhiimsan inuu ilaahay ku garab galo waxa aad doonayso laakiin midda muhiimka hadii laga doonayo waa dadaalka sax gartay ma qof walba in dadaalo uu horumar ku gaari kara ilaahayna la kaashado horumarkiisu aan horumar qaldan ahayn horumar uu ilaahay la kaashanayo ilaahay ku bariyo markuu salaad tukado oo oranayo ilaahu ii fududee وأنا كعاجسين وليبا تاسه هرمر لو جارا وحلا دين كستوف فريدة ناقوا كدم بس حادث لاد هذا حكي وهذا العدوي وهذا العد أنا هو يدي بككو هاي هو يدي بككو عدة أنا هرمر كي كدم بس إنت هذا مركن أيام باور بقاطها جيب بلاي نقطة واضح أنا جيرانتي ده حقول تشتوي يدي إنه كي قاعد كم هو الرئيس البحر على عين كان مرور بنيدي إيدي سجل سوى أنا قرح بدن وبلاها كرشاني ويسو كريس
oo iyada wixii dhibaato ku dhaca ku dhacaan laakiin anaga maana bahalka galowga la yiraahdo shimbir wuxuu haaban malaya galowga gorgorka ha ma galowga kabeedka sidaa ugu qariya baalasha ugu qariya anaga hooyadii baalasha nagu qaris dagaalaan dhalanay xilligii dagaaladii baan dhalanay baalasha nagu qaris waxa dhibaato dhacay meenan ogaan iyada laakiin wax kasta iyo dhibaato kasta way ku dhacaysay sax dartay ma marka hooyadaas kula soo kugu soo dadaashay aad aragto ayaad adiguna diiro keenaysaa sonsooreedhe nacasta noqon waa lagu tashanayaa qof iska dhig jilaanimada ma waxaad soo gasheen dhaqaale ka samayso mise magac ka samayso ma aniga xanuun baa banu arkayay hayo aan iska gudbinayaan arkayay ma ahayn ba inaan dhaqaale ka sameeyo waxa anigu horta guri barwaaqo magacayga la yiraahdo sax garatay ma naanaysta la yiraahdo guri barwaaqana dhayl lagu bixin waxa afar badan baa ku duugan maxaa ku duugan wixii ku duugan baa caawino soo caawan idin sheegaya anigu haddaan halka laba midhoon ala fariisto labada midhoon arkaas lagu qarxinay sax garatay ma rag badan oo maxaa ganacsatada shaqo ku shaqo geyniyaan ma wallahi waa waxyaabaha aan isku arkay haddaan halka laba midhoon ala fariisto ila koos kuma wallahi raacad hawadaas lagu qarxinay lacag la ka shaqeynay lacagtana maba waayaba oo maalin yadiida may gelin adduun baad waayay waat sax gartay ma marka hanti uma soo gal way horteed waan ganacsanay guriyaan leeyahay sakada dhamaan ku leeyahay meesha aan ku dhashay halkii hooyada ugu umushay maarta baan inta dubi bisaday baan sakada dhan ka dhis sax gartay ma $1 oo fankay kuma jiro $1 aan fanka helay kuma jiro fanka marka maan ku jiro marka guri barwaaqo waxa lagu bixiyay macnaha noloshaada iska barwaaqaa biya ha markan dhashay yaa ku bixiyay marka guri barwaaqo weeyda bay bixisay ma garatay magaca kalena ku bixiyay caadiyanka isla hooyadii bay bixisay anigu marka aan dhashay ma garanaysaa dagaalada markii saal loo sii kala baxayay baan dhashay moogtay waat ka dibadna hooyadii waxay ahayd dadka maaragtay bulshada maaragtay ama dadka ku xigay dariska ay aad u xiriiriyay ay dadku jecel yihiin qof dadku iska jecel yihiin jaraataar ku jecel saas ma garanaysaa ay ahayd maalinta dhashay wala soo dayay xaafada laga soo baxay kadib markii laga soo baxay qof waliba wuxuu damcay inuu magac bixiyo caynkan jaamac mustafa wax kasta lagu eego ma garatay islaantii jaarka hooyaday magaciisa soo dhageystay islaantii guri ahaan noogu xigtay magacii ay tiri bay tiri iyada inta ay guri ahaan noogu xigtay darteed ayaan ku xushmaynayaa magacayada igteeda sal qaadanaya ma Ismaaciil magacayga hore ha magacayga hore saas ay lagu qaatay laakiin jimcaan dhashay oo jimcaale in la bixiyo baa jimcaan dhashay moogtay marka jimcaan la bixin xushmada ay u hayso jaarka nagu xiga hooyaday ay igu bixisay Ismaaciil mid kamid ah daawadayaasha oo Cable TV dadkii Facebook fariimaha ka soo celiyayna kamid ah ayaa wuxuu soo qoray guri barwaaqo waxa bulshadu waxay ka aaminsan tahay inaad tahay nin khiyaamo badan maxaa ka jira ma isleedahay adigu waad khiyaamo badan ina khiyaamo badanahay ha adduunka ilaahay waxa ka cabsadaa khiyaamada ka cabsadaa anu in la khiyaameyno ma jecel cid khiyaameyno ma jecel waa tahay horta inkastoo qof kastaba hadii la weydiiyo xitaa khiyaano la hadii la weydiiyo udees macaaninayo oranayo khiyaano lami laakiin anigu waxaan cadaynayaa inay tiniyadeeda ku soo dhacday qofka khiyaan inaan intan ana ku raacay maskaxdayda inaan soo raacay maskaxdayda oo dabadna qofkii khiyaamay ma garanayo marka waxa la khiyaamay meesha ma yaalo qof macna aan u khiyaana meesha ma yaalo aniga hadaan khiyaano lahayd dadku ima jeclaadeen walaa jiraa ka soo bilow walaa shicib ka soo bilow qofka maalin la fariistaa dad badan baa la fariistay gurni waxa lagu yiri ninkaas waa khiyaano way jirtaa wadad baa iska jirta laakiin hadii dadkooda wanaagsanaadaan noloshooda dhan ma yeelanayso qaar xubnaha jira qaar wanaagsanaha jira wasaacad بريجي جامعة مقالة برعاد كده جنسي قيبت لا وجه اللغة maxaad ka xasuusata English tade الإنجليشka ها waxay afar badan hay maxaa kamid ah how are you hay ma garatay waxay ugu daray niyo inaan ilaaway baan malaynayaa 10 yar oo la dhigo ayaan walba in kitchenka ay ku jirtaa ayaanis kitchen niyo halka joogay magaciisa sheegay muhiimka oo Cable jooga arrinta waxaad baran jiray moogtay markaas waa kee kuma ما شيء باي وعادي وفري برنامج كي واكي واكما انا وريك صاحبان وريك ديسي الله يبارك فيك ما يدب مالي نوش واكما واتشوكر بان ودي دغجر هاي شوكر بان ودي دغجر محمد شوكر ها طبعا استوديو ملاوي نقول سوين هبه ونقول سوين هاي
marka qaabka uu macallinku noo fahansiinayay baan ku qoslay moogti midda labaad dhibaatada iga qabsatay waxa weeye ardayda qolkii aan wax ku baranay mar walba soo buuxinayeen macallinka baa iga noqday xitaa macallinka ma arkayaan adunba kuma muuqda anun baan u muuqdo kadib waxaan markii dambe sameeyey inaan online-ka ka barto luqadda online ahaan bartay halkii laba tii karay waxay kugu sugayaan jaranjarada oo markaasa qolkiina toddobada qof ku baranaysa badarka afarta qof ku jiraan haddaad hadasho way qosliyaan haddaad saa qorta tiraha way qosliyaan haddaad maxaad wax baranay markaa berigaana intaasaan ka xasuustaa maxaad is leedahay adigu jilaanimadana waad ka dhaxashay magac waxaan tiyoo aan ka dhaxlay ma jirto aan magac ahayn maanta haddaan waddadaa ku dhaco qofka ugu horreeya qaadayo daweysanaya oo meel geenayo daweynayo xitaa reerkayga la garaaci maayo wax dhaqaalaha ima igaga baxaysaan aaminsanahay qofkaas ay qaadaya daweynaya marka soo miiraabo ee laga yaabo inuu dhaho reerkaaga garaac waat intaanad jilaanimo noqon guri barwaaqo shaqadii kuugu horreysay aad qabatay maxay ahayd shaqadii igu horreysay qabtay hooyadii baan u shaqayn jiraan intii hore dhaarta cimrigayga waa hooyadii inta aan jilaaga noqday baan ka hadhay laakiin mar walba agteeda kama tegi jirin waat maxaa la qaban jirtay hooyadii lacagtaan usoo ururin jiray hooyadii waxay hilib leeyahayd marka hilibka hudheelada waxyaabahaas oo dhan islaan looda yaqaano ina shabeel baa la dhahaa waa caan burco aniga waa iga caansanayd iminkaan midhaa yar dhaafay marka ana gaari yar baa ii iibisay gaarigaasaan lacagta ugu soo ururin jiray waayo hudheeladii way kala durugsayin dadka lacagta lagu lahaa way kala durugsayin waan u soo ururiyaa halka ay joogtaan u keenaa waan u xisaabiyaa sidaasay ana kimishar yar marwar igu siin jirtay marmarna dee hooyadii baan u shaqaynayo waat qof walba oo bilaaadani waxyaabo ka baqaa jirta maxaad ka baqdaa adigu nacab ilaahay baa ka baqaa wax kaloo aan ka cabsadaa ma jiro ilaahay baa ka baqaa maxaa ku farxad geliya waxa i farxad geliya khaas hortay runtaada laga hadlaya barnaamij runtaan ka hadlayna beenimo ma jirto runtii ka hadlayna aniga ubadkayga ay farxad geliya markay igu ciyaarayaan kulba dhinac iga dhigayaan markaas mar duuda ugu faraxsanay yaad isleedahay noloshaada abaal baad u haysaa ka hooyo ka soko noloshayda waxaan abaal u hayaa islaantayda ku xigta walaaladii baa ku xiga weliba inanta ugu horreysiinaya labada hablood baan ugu horreysiinaya labada hablood baan ugu horreysiinayaa afarta inana waa ku xigsiinayaa saasay u kala mudan yihiin marka iyagaan abaal haya isaan abaal haya maxaa kuu qorshaysan noloshaada inaad heer intee la gaadho waxaa ii qorshaysan adduunyada Bollywood iyo waxaasaa ka jira inaan Sollywood sameeyo Somaliwood inaan sameeyo oo luuqadda Soomaaliga ku baxa oo meel walba laga daawado oo filmaana inaan sameeyo inaan qarash helo iyo dad fikradeyda fahansan ama bay igu kalsoon oo iyaguna hantida haya inaan kulano un bay iga dhibano dadka haddii aan heli lahaa waxaan samayn lahaa waxaan YouTube kala soo gelinay riwaayadaha yar iyo waxa wala iskala tiglaan filmaan National Theatre caadi uga baxa oo dadku ay daawadaan oo lagu madadaalo oo la dhaaf film hebel baa soo baxay sida Hindiya iyo maxay ahayd iyo Mareykanka ama dalalka hadda horumaray ay sameeyaan saasoo kale inaan Soomaalida ku dhigo waliba qofka koobaad inaan noqdo ay qorshaysan ma islaada u hirgelaya anigu niyadu maskii qabtaa waa niyeystaa waaba helaa wax walba waat mid kamida sheekooyinkaaga ta ugu qosolka badan leh yaan jecelahay in daawadayaasha la wadaagno waateed inoo soo qaban lahaa waxaan inoo soo su'aal ma naga dhamaaday may barbaa inoo dhiman waxaan inoo soo qaban lahaa waxaa jiray nin baa jiray aanu asxaab ahayn oo korka uu ka aqaanay laakiin geerashle ahaa ninkaas dhibaato kale ma lahayn wuu seexdaa marka uu seexdo marka uu soo kaco qof marka socdo soo mutoosi isagoo hadaba uu hurdaa isagoo soconaya ma garatay dhibaatadaas u lahaa kadib maalmaha ka mid uu gaadhi raacay reer bay u hoydeen reerkii ay u hoydeen baa dee waddo Soomaalidu ismarti soortaa isjecesha baa loo qalay meel miyi waa la marti sooray afar barkimo afar gooyaalo caqadii fadweyn oo tii darbad ahayd meesha lagu fadhiisan jiray ayaa loo dhigay way iska fadhiisteen cuntadii bay cuneen way seexdeen markay seexdeen salaadii gabadha waxay tiri alla rag martiya joogay quraacda ka gaarsiin marka waa tuulo waa guri daara laakiin afkeeda horena wax ood baa kusoo wareersan waa daaradii oo halka inaga ganjeel ka tahay waa ood moogta halka daaradii iyagu hurdaan shaw ninkii
uu hurdaayo intuu kacay macawsii wixii ka dhacday macawsii lagu saxday moogta ay ciid miisanaya dabeedna gabadhii baa u seexanaya miya may ciid buu miisanaya dad kale la ciyaaraya markuu waan hurdaa darbaxa lagu ciyaar markaa waxa laga siyaa ka kacore markaa ninkii la yaqaanay wuu dhinac jiifay laakiin wuu hurdaaday moogta gabadhii markii saa ay tiri waar waxa ku dhacay dhagax soo daayay big inta tiraado ka soo xidhato markii albaabka ka soo xidhatay buu dabeedna ninkii tus waariya waxaad noo keentay waxay ninka qaawan dibadda noo fadhiyay ay kan quraacdii ka dubi kar weynaa ay qaamiheeda samaystay kadib ninka wari qaawana nin lagu gabadhaadii nin baa halkaas ugu qaaway dibad garasa wax sameeyay dig halkaas rabadii iga dhib garaayada dad hayso garaayada dad hayso wuxuu taabsan karma noolaalay macni wuu soo wareegay albaabkii markuu soo furay ayuu soo dhagax soo daayay soo xidhay la soo am xulay meelada weydiinaysa meelada weydiinaysa way markaasuu daaqada furay soo kala hadlay wallaahi haddaan soo baxo in lagaa qaado dhulka baa wallaahi ma digadin ciyaarta ma digadin markaasuu daaqadii soo qabsay qam soo xidhay waxaan ilaahay sameeystaanay adigu aniga la soo doontay bal adigu markaan qabto baa gabadhii halkay taagan qabta ma aha u baxnik waxa baxbana waxa waa bil akhlaaq way markuu anaga waxaad leedahay ku furada soo qamid kale soo xidha ninkii dhinac jiifay ayaa kacay oo arkay ninkii garas ciyaariisi ku jira darbaaxu ku dhuftay darbaaxa markuu ku dhuftay buu dabeedna kacay soo cawski la boodo harwaa raala hada hudada ku socdaayo ay kan soo hudada ku socdaaha Soomaalidu in duwaalan tahay intii koogin kulama dagaalamaya laakiin hadii koogaadaan aad meel qabto waad baado ninkii imka wuxuu ogaaday ninkii inuu hurdayo markuu dhagax tuuriyay laakiin markii inuu caadiye albaabkii xibuu soo goostay hadda waa ninkii lahaa war maxaa la daaqada ka leey albaab kor waa laga qaban kari waa ninkii kasal waa say gabadh ku tooriya markii hore soo digi bixi kari waayay mar alaala markii lagu sheegay ninkan inuu weyn hurdada ku waasho la wax ayba ma ahayn maxaad u garaad marka waxay sheekadaas ka turjumaysaa qof inta hadii ay waali ama wax ku og yihiin Soomaalidu ku degdegayso laakiin hadii meel qof ku ogaadaan way ku dilayaan ruwaadaha aad samayso teed ugu jeceshahay guri barwaaqo ilaa imka aad isleedahay ruwaadaas waa ruwaad wanaagsan horta markuu wad foosiin kadan ugu jeclaa laakiin imka wala si kormaray oo aan dhalay kulba deeta adiga magacaaga sare u sii qaata umbaad xiiseynaysaa moogti ama aad fikradeeda aad dadka ku qanacso baad xiiseynaysaa marka imka aan dhalay ku jirta aan dhalay imka ugu jeceshahay laakiin markii hore foosiinkeeda waata laba shay oo noloshaada ka maarmi waa maxay laba shay oo aan noloshaada ka maarmi waxa weeye horta cibaadada kama maarmi waata cibaadada iyo hor baan noqonayaa gabiga bas karo meel baa laga qabsanayaa garba dub leh jeel wadaad moos kama maarmayad watan ku noolayba talabaadna family-ga kama maarmo labada koo maaratid ma islaada jilaa dhaba oo waxa tahay adigu meeshii loogu baahnaa taagan naftaada ma inuu xidhmay mararka waayo aniga higsiga halkan ma aha aniga hore kugu sheegay marka halkaan markan gaadho oo aan halkaana wacdara ka dhigo baan suran karaa jilaa dhabaad inkastoona aniga dadka isu qirku aan uga jirno kolba aan isleeyahay wuxuun baa haddana halkaana sii gaadh balse dadka sheegay qof ma isku haysataa qof bulshada maamuus iyo magac ku dhexlayna tahay adigu in dadku jecel yihiin waan ogay in dadku jecel yihiin qof sharaf kule waayo dadku say sharfeen marka suuqa marayo haddii gaariga hadduu tahay iga batir maar baabuur soconaysa annaga kaaga qaada qornaysa kaaga qaado xilliga iska badaa qaadaba saa ku qaadaba hadda waa taayir dhan oo istabni xagga daba saar ayay ku siinayaan waa xagga iyaa laga helaa dadkaagu baa laga helaa imse jir baad anigu waxaan ahay 22 maana imse jirna fanka waad ku soo gashay waxaa soo galay fanka horta yaraan bay ugu galay aniga igu galay laakiin aniga qudheeduna yaraan baa ku soo galaysa oo waad cuntooyinka la cuno kuwada ugu jecesha hilib iyo bariis cad oo aan la kala karin oo la isku karin intaasaan ugu jeclaa oo la isku kariyey aan maraq laga saarin maraq gaaran macab maraq laga saarin hilibka iyo bariiska la isku karinay
ولا سكري كده بس إيه اسكو بحيا نفقده قدرته دي حلو اسكو بحيا هاي لأن هي بتكون بالاسكو لقيني بريس كانوا قاضية يعني عسان كانوا نعيو عسان كانوا قدرت هذه قرار وأنا عاو وصابت بلا دعتي قاستر دوا قاستر ملي مركا إن حاجة شرابة أما بونك هي كافيجنا horta shaah ma bacba ma jecli shaah isaga laakiin waxa aan ugu jeclay sharaab hadii la yiraahdo geed xabxab la wala tufaax wala wax kale wala cinab wala hadii halka la soo dhawo in xanagiga wax kale u dhadhama laakiin xabxab hadaad gelin horena isiiso mid dambana isiiso qofka caajisimi ambaha soo labeeyo waad ugu dambeyntii maxaad leedahay bulshada ku daawanaysa bulshada waxaan leeyahay عاوتاس أنا جي في هما واحد يدك هايدين سوق بيدك هايد أما لوير يدين هايد أبيات سيدي أوصل قرتين يقولوا كسي أتكين فربضن ويدين تداش أو سأنا قرتك كتشوي وليس أنا ساسو ما يجينا مساسو ما يجاسو ما يجاسو قري مركب يدين تداشي أنا قلنا مركب كوبات وحنا هاي الشخص يقوله أنا سؤال كعبس هاي وحضرتك ثاني فنان هو يا أربع سؤال قلت له وديا أدوق سيدي حقيقة هيدو نقول شباب يلا صح تيجي هاي لكن هذا وحقر قرنا يصو ده وريو هالسوي الله يفضل كاسو سوريا وقت هذا وحون كو قرسين ها وصابت قفك جذبته هو وشكوس قفك كان جذبت قبل نقول لا فيه وصاص كردات واضح توgu dambaysa hadaba inuu gabagabadii oo salaantu ka dambayn doonto toogu horeysa ee bulshada inaad ka qosliso doonayso maxay tahay bulshada inaad qosliso waxa dadka stress baa nafta ka taray stress kana waxa ka dawaa salaad waan fahansanin dad marka waxa dadka kula taliyay inay salaad tukadaan stress horta waa maxay guri barwaa stress ku niyo anigu ma fahmin laakiin waxa ma leeyahay qof xanaaqsan markaan qiyaasay qof xanaaqsan ana dadku way guriyeen sheekuga ala soo qosla sheekuga de la stress baan aan bay sheekay iga sheekayska qosliyaan mar walna waan qoslaa xitaa ma sheegoon ku qoran noloshayda markaan soconay xitaa waan iska qoslaa marka stresska laba habo fudud markaad gurigaaga joogto siga daweynaysaa waxay dadka waad aan meel aadin oo laba habo fudud labada habo fudud waxa weeye tuuleed guriga nimaan oo ilma jiro waad tuuleed kan isku eega weyn u yaala marka tuuleed kala nooc oo isticmaalaysa koonaha iska taagsa idna seegis idna sugas moogta waadiga moogta walba waxa la ka horeysa waxa la oo kala gas si qof aad la ciyaarayso kala gas ciyaarayso aad qaadir sidoo kale seegisa waa sugas mar labaadka aad ku soo noqoto khasbad qoslaysa hay وصير وادي محل رواية كتشرتو هو إذا هون مرمري تو تشيري ها تلا هذا حوي مراد اللي فده هرساكس تنا هذا أصله هذا فيما لا وحنا الرئيسة ينا سكفة صح قفك كل شيء أما أنا بورو أدر اللي أو قاد يارني وقت حواض أدر صف كل شيء أرد حنا سوي إن ستريس كسكت بيزيد دور زوجت مراد هذه سكرية لا خص بالقصص يا والد بقف على ما تقول سامر كاسة ماي والده فعلا تمسك متواضع والده وحقف كل حبورة كان أنا إسكي قص ليش كم دللي وسكت وعلى ديارسي مركا والده قبت ما بكره والده حلقت ما بكره قفك دورت إيه مكتت كمارته والده وحبي له ذا فيها مرمر عادي توالده كم تكور هذا كلها والله واكمل دخاتير جان ويدي إلا وشيه واكمل وحكلو كمدا إن آد مركز أنا سمعت وحسويدي عبد القادر وين العقل لقى صغارة جمعنا هالكلمتوني أنا لقيت له غير أتاس سويدي صح بس مركز كل جات هاي والدي كبتير هاي سومالدنا والله بده وحي عادي أصلا سوا عادية تذكروا في قار لها 40 كي والدها اللي جرا كما يقول إنه كم ورمي كرر هاي بس تاني waa sheekay stress way marka aanu stress korti waa fahmi waa orto xumar kugu dhacay adiga tuwaal kida hadu istaagto ma isla hadash ma anigu yaani xanaaqsan iska qosliyaan iska qoslisay gura yara la waxa aan soo sameeyno aan tijaabin dadka ula horba hay ma garatay adduunka horta caradan ugu nacay hadii stress ku carada yahay iyaga sheeg doonada hay horta aan adu ma kaamsanaytay hay
عرضان إن عرضان وقف اسكو بوقف فكرة واحد بدنا سويدي دنا كامسين أي كامسين هذا هو صح قصص بقى أنا وين دورت واحد سويدين تبع وعرضهم بالمدام أديات مركا في معه هذين نقص ماجنو أنا بروس كاسو قراعي وإلاوي مكت في ما يورد عاون سكول اللي نعاود مسباقنا وإسك إلاوية ما يصورنا يا أنتي وكده ما حلو نبي سياحته ما أنتوا نبي سوتشو بتاع سنة محي وحاجني دكايسان سنة مركا حدي أسترس كاسنو عطروها سهلة بسار وات وقدام بيتي تعيش هذا القصة halka waxaan ka salaamayaa taageerayaashayda oo gidil meel kasta ee diyada calada ka jooga adigu fiimaan si kaliya laba ku salaamaya in family-ga dhamaan kala isku wada waa salaamaya hon cable tv si xurmad iyo sharaf la salaamaya isna waat oo waa channel la soo shaqeeyay imkaan aan la shaqeyn doono aad baan u salaamaya dhammaan inta in ugu sugan meesha aan ku tuubayno hon cable tv-na aad baan u salaamaya howlwadeennada waat aad baan u salaamaya anaguna adiga ayaanu kaaga mahad celinaa martiqaadkaaga quruxda badan iyo sidaad noogula wadaagtay su'aalahaasi iyo waliba intaa qosolkaas guri barwaaqo waad ku maadsantahay martiqaadkaaga kamaradaasi quruxda badan ee hadba muuqaal iskiin tusayay waxayna injineer Ridwaan Xuseen Yuusuf iyo waliba ayaan la yare sidoo kale qurxinta barnaamijku waa injineer Ridwaan Xuseen Yuusuf waxaan mahad celinayaa teamka Cable TV studio igula sugan Xamse Geele iyo waliba Joker iyo waliba injineer ayaan la yare anigoo fiimay yaasiin idila socodsiinayay intaynu barnaamijka xog ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa amaana Allah